runtii maanta waa maalin taariikh ah oo aan isleenahay waa munaasab in laga hadlo arrimaha socda. Mudanyaal helmaanada sharafta leh, aad iyo aad aan idinka mahadcelinayaa sida idinka maaragtay horteedaad u cabaarteen. Ujeeddada shirka anigu wuxuu yahay, waxaan inta u joognay muddo toddobaad iyo ka badan, dadka qaar toddobaad ay joogeen, qaarna laba toddobaad ay joogeen. Waxaan u joognay deegaan doorashadii iyo maaragtay aan lanaga soo doortay oo aan ka soo jeednay, maadaama doorasho ka dhacaysay, inaan maaragtay aan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed inaan la qaybsano doorashada farxaddeed iyo goobjoog u ahaano. Wax allaal wixii nooga baahdo maaragtay maskaxiyan iyo dhinac kastan aan maaragtay ku caawino, saasaan u joognay. Waxaan ka tirsanahay intaanada hadda meesha fadhido iyo xildhibaano badan kale oo iyaguna imaan doona, sidaan rajaynayno maalmaha soo socdo, wakiiladii golaha shacbiga ee guud ahaan Soomaaliya wakiil u ah, gaar ahaan deegaan doorashada Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Runtii maalmahan culays waxaa jiray oo nooga imaanayay shacbiga aan mathelaynay, dareen dhinaca xamar naga soo sheegahayo oo la leeyahay reer Koonfur Galbeed khiyaarkooda wax kuma dooran karaan. Qofkii maaragtay dadka musharaxiintooda intaan anigu doonayn unbaa gali karaa meesha doorashada, inta kale hilfaa u qaadaynaa, waa xidhaynaa, waa yeelaynaa, saasan yeelaynaa, ciidama la soo diraya, marna isma lahayn dowladdii Soomaaliyeed madaxdooda. Waxaas waxaan u malaynaya inay arrimo fadhi ku dirina iska yihiin, maahina madaxda Soomaaliya saas u fakaraysa, oo shacbiga Soomaaliyeed ayaga mathalahayeen oo madaxda u ahaayeen in maaragtay awood ku maquuniyaan rabitaankiin wax kuma dooran kartiin, saas daraaddeed ciidan loogu soo dirahayo oo la jajuubahayo, marna ma u malaynaynin. Maanta waxaan goobjoog u nahay in ciidankii qayb ka mid ah la soo diray oo maaragtay maanta magaalada Baydhowna la joogaan, oo hubaysan hubulus la soo siiyey, oo la leeyahay dadkaas awood ku maquuniya la leeyahay, oo dowladdeena soo dirtay inay leeyihiin. Anugu shacabkii marka wuxuu nagu haystaa war dowladdii Soomaaliyeed adu mas-uulka nooga haydeen oo aan idin wakiilinay, see looga soo duuli karta oo maaragtay ciidamadii Soomaaliyeed oo deegaanka horey u joogaya jooga, militariga jooga oo dowladda federaalka ah, booliiska federaalka jooga, ciidankii nabad sugudda jooga, kii dowlad goboleedka jooga, kuwaas oo ciidankaas ciidan Soomaaliyeed soo ma aha, maxay kala yihiin ciidanka gobolka Banaadir iyo ciidanka gobolka Bay jooga? Maxay kala yihiin? See kuwaas lagu aaminay oo dowladdii operation ugu soo dirsatay oo kan maaragtay inta jooga in loo arki waayey, difrisigaas muxuu yahay? Waa la isweydiiyey. Waxaa la leeyahay musharax ilaa hadda Soomaaliya intay federaalad ku heshiisay oo dhibaatadii iyo dagaaladiisu ka joogsadeen, marna lama arkin doorasho dowlad goboleed meel ka dhacayso oo dowladda federaalka ciidamo u dirayso awood lagu maquuninahayo, hebel bisa dooranaysiin. Waxaa kale tallaabaan ka qaadayna waa xiraynaa gurigoodan ku maaragtay kama soo bixi karaan, ama waa dilaynaa. La leeyahay wiilana ma soo marin. Ummadda Soomaaliyeed waa yaaban tahay deegaanadan degan. Wixii la soo maray oo Soomaali isilowsinaysay gumaaridii maaragtay iyo wixii maaragtay ku yaalay qof kastaba andhaftiis gadaal